dhalinyar inay cuslaatay iyo kuwii fuuday sidoo kale waxaa ciyaaraya siyaasiyiinta iyo saxafiyiintii hadduu askarigu ku dagaalamo qori siyaasiga qorigiisu maaha waxa weeyaan ma saxaafadda maanta waxaan dhiiri gelinaynaa sboortiga waxaan leenahay dhalinyaradu cuslaatay ha ciyaaraan balwadaha iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabahana ha lagaga soo kaco nacawda qabow iyo joogan quruxa badan leh garoomada dadkii inoo sameeyna oona mahadnaqaynaa runtii xukuumadduna waxaan leenahay iyaguna ka qayb qaataan dhiirigelinta sboortiga kolley ciyaarteedu ma ahayn ciyaar siyaasadeed laakiin waxaa ahayd in fun iyo relax iyo laga yeer nasta bal siyaasaddii iyo istiijiyadkii buuqay kolley saxafiyiintu maanta waxay mudaynay dardar la soo galeen garoonka weli laakiin ciyaartii bay dhammaanin ciyaarna waa gelin dambe kubadduna waa kolley barcadi iyo barmadow waxaan u sheegayaa ciyaartayga labada dhinac ka ciyaaraya kubad qurux badan inaanu ciyaarno kubaddu maaha cunfi iyo dagaal waa saaxiibtinimo iyo isdhexgal iyo isbarasho labadeena kooxood kii badiyaba waa inagii uun